marka dadku ay baxayaan oo kale soomaalida iyo tahriibayaasha kale in haddii lacala la qabto kale ama badda laga socceliyo kale inaan dadka la xirin soomaalida ah laakiin afghanistan iyo syrian iyo dadka kale la xiro dadka markay gudbayaan qaxootiga ah oo kale ay gudbayaan ay rabaan inay waddanka ka baxaan oo kale inaysan booliisku ku sameyn baaritaan xoogan xitaa hadday arkaan oo kale inay iska sii daayeen ama aysan weydiin sharciyada ayay u haystaan ninka tagsiga wadaaya wuxuu ahaa qof yaqaanay qaabka informationka sababtoo dee qof adiga ku yimid iyo meesha u socdo qof yaqaanay uu yahay sababtoo ah wuxuu garanayay meesha la maraayo meesha la tagayay iyo cidda soo dirsata minta dabcan dowladda turkiga aniga ina way caawishaa malahaya sababtaa waxaan ku ogaataasmajirta laakiin ardadaas waxay jirtay inay yihiin arday awood leh halkana awood kule turkiga kuna noolaa waqti badan sababtaasayna keenaysa inay iyagu yacni waxay rabaan dhammaysan karaan laakiin hebel baa caawiya ama cid baa caawisay taas haddaayna ma oran lahaa lacagyay ka qaataan mid kama sheegi kara waayo ani waana isoo dhameeyey ahaa magacooda waxeeda alkheertii aniga isoo dhameysay laakiin kuwo badan oo dadka usoo dhameeya way jiraan midda kale waxaa jirta qorshayaal midda kale waxaa jirta qorshayaal kale ee dadka kale oo ay kusoo xareystaan sida dad eheladooda waalidkood kulli usoo xareen wax lacag loogu soo dhameeyo taas ma sheegi karo ani boqolkii dollar oo fiisaha keliya laga soo qaaday laakiin dadka kale inta laga qaaday ma garan karo meesha aniga boqolkii dollar oo fiisaha keliya ciidamada turkiga wacnay boqol konton iyo sideed weye lambarkooda ah ka wacnay waxna dhaheen waxa ku jirtaan badda griiga lambar kale noo xiriiriyeen ma garan karo lambarku isagana turkiga ahaa waxaana u dhaheen water griig waa ku jirtaan masan ahayd inaana xiriirno waana griiga la xiriirta markaad turkiga kasoo baxaysid guligaaga adoo boorsada weydiisaa kasoo baxaysaa de waxaa soo maray meel oo booliisii wax joogaan lama weydiina xagga u socotaa imidna lagu dhahay safarkaaga saasoo kusoo wadanaysaa de kabacdina waad ilaahay kugu guulay saasoo kusoo baxaysaa horta waxay dabagalaan iyo midna ma arkin hadaa waxaan arka doon hadda halkan lesfos meelahay soo gashay dadkii saarnaayeen gaariga ayagoo saarnaa la qabtay way ogaadeen dadka inay safar yihiin ninka darwalka ahaa baa baxsaday kabacdi dadkii gaariga ka degeen gaariga marka degeen way arkeen inay iska tageen nimankii ciidanka ahaa soomaalidu waxay waceen ninkii oo gaariga waday siduu ninka kusoo laabtay ayagana gaariga lagu soo celiyey saasay haddana safarkooda kusii wateen ilaahna waa ku guulay way soo galay.